xaruntan oo ka mid ah goobaha loo asteeyay inuu ka qabsomay imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaadayso oo imtixaanka ku galayaan in ka badan 104 arday oo dhammaystay dugsiyada sare ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa booqasho ugu tagay madaxa xukuumadda Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo duqa magaalada Dhuusamareeb. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa ardayda ku booriyay inay muujiyaan dadaal xoog leh si ay uga mid noqdaan ardayda kaalmaha hore ka galaya imtixaanka dowladda. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa ardaydan kula dardaarmay inay ka soo muuqdaan kaalmaha ay u rajaynayaan inay ku matalaan Galmudug. Natiijada aad u wanaagsanna Ilaahay uu u fududeeyo inay keenaan. Waxaan kula dardaarmayaa insha Allah inay isku kalsoonaadaan, Ilaahayna ku kalsoonaadaan si degan oo qalbigoodu degan yahayna ay u galaan imtixaanka. Biidnillaahi waa guulaysanaysiin. waxbaha walwalina ii aad baan uga faraxsan lahay in uu bilowdo imtixaankii sano ogahay. ardaydan aad iyo aad quruxo badan ay diyaar u yihiin. waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. maanta taariikhdu ku beegan tahay 19-kii bisha 2018. waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo gacantiisa ugu qaybiyey imtixaanaadka ardaydan ayaa furay imtixaanka, waxaana uu ardaydan u jeediyey dardaaran. idinkoo qalbigiinu goglan yahay oo faraxsan inaad gashaan la rabaa, guulna waa ka keenaysaan biidnillaahi alkariim. sidii horeba aad uga keeni jirteen guusha inaad noqotaan faa'iqiin fil imtixaan wa fi darajaat, imtixaanka iyo darajaadka dhammaan inaad kuwii ku sarreeya noqotaan aan idiin rajaynaynaa. ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaana u rajaynaynaa. horumarkii Soomaaliya waaye runtii hal imtixaan inuu ka dhaco dalka Soomaaliya oo isku mar uu ka bilowdo waxay ka mid tahay horumarka hadda Soomaaliya sii higsanayso oo ay hore u socoto ayuu ka mid yahay. in maamul kasta ahiba sidaas loogu midoobana iyaduna waxay ka mid tahay midowga hoose oo maamuladiisii midoobahayaanay ka mid tahay oo horumar la siisala taaba kara la samaynahayo. waayo waxbarashadu waxay ka mid tahay waxa la higsanahayo dadka wax la barahaya waa jiilkii berri. imtixaankan oo si isku mida uga bilowday gobollada dalka intooda badan ayaa sidoo kale ka qabsoomaya inta badan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdullaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.